la yiraahdaa Saciid Geeldoon Xirsi baa la yiraahdaa. Meesha aan joogana, meesha aan joogana waxa weeye Mareykanka. Salaamayna adeer, meeshaad naga dhegaysanaysid waa shabakada wararka booca.com. waxaan jecel nahay bal inaanu kaa weydiino xaaladaha dhulkii hadda kasoo cusboonaaday, aas ahaan sitaas haddaan ku weydiino ciidamadan sheegayo in Somaliland aada ugu soo gurayso dhinaca laascaanood. Ayaanu waxaan jecel nahay maadaama aad u dhalatay gobolada inaanu kaa weydiino fikirkaaga siday kuula muuqato colaadaas. Waxay aniga igu muuqataa wax aan adduunka laga filayn oo aan dad bini aadana lagu samayn, oo haddii cadaaladi jirto aada oo miyuu community jiro oo adduunka wax gaari ka jirto oo aan xoog jirin in nimankaas meeshaa lagu soo duulayo si aan xad ahayn oo dariiq lahayn loogu soo duulayaa iyagoo aan wax dhicin oo wax dilin oo cid wax u geysan oo dulkoodii iska joogan awood inta loo sheegtay laga qabsaday oo aan lagu daynay maalintii Ilaahay soo godoba weerarka lagu hayo. Waa ka xunnahay, wax aan la qaadan karona maaha. Sida aan qabona aniga iyo dhulbahante wixii caqli qabaa dirkuba waxay niyaysan yihiin inay haddii ay maf iyo maal midna aanay la hadhin, lainoo baadi lama qaadan karo. Haddaan kusii raaciyo su-aal kale, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin si dhibaatadan loo xaliyo inay tahay lagama maarmaan inay midoobaan dadka iyagu degaanka ah ee gobolada kasoo jeeda. Shalay waxaa soo yeeray war ciidamadu inay taageereen dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda. Maadaama aan qiyaasi aa tahay nin odaya, siday kula tahay heshiiskan ama is-afgaradkan laga soo sheegayo inuu shalayta ka dhacay deegaanka Tuqaraq oo ay ciidamadu taageereen dhaqdhaqaaqa meesha ka socda? Waxa weeye adduunka maanta dadka Soomaalida ah madaxa qura oo ay lahaayeen marka ay xumaato garaad iyo waxgarad ayaa wax ka qaban jiray. Iminkana waxa xun waxa loo soo maraa garaad iyo caaqil. Dad dalkoodii la haysto oo lagu soo duulay oo aan dhibaato geysan, dadka dhibta ula yimi oo qaladka ula yimi dad khaldan weeye. Mana oran karo anigu waa Puntland ee waxa weeye shakhsiyaad noloshoodu sida ku xidhan tahay ayaa waxaa ula yimi, laakiin ninkii kale oo wax garanayaa inuu waxaa samayn karo u malayn maayo. Iminkana wixii xumaabaa waxsan laga dhigtay, wanaaggii baa baaba'ay, xishoodkii baa baaba'ay, mudayaashu wixii ay ahaan jireen iyo garaadada iyo cabaasha wixii ay ahaan jireen baa baaba'ay. Iyagii baa meeshii ninkii la doonayo dowlad qarankii la doonayoba madaxdoodii baa loo soo marayaa. Ninkii diidayna waa ku mahadsan yahay, kan haddan waxaa samaynayana waxaan u haysanaa kuwii aan kuu sheegayay inay yihiin wax qaladna ay sameeyeen. Nin naftiisii loo soo doontay oo daafacay, maxaad u daafacday oo dalkiisii jooga? Waxay ila tahay wax qaldan weyn. Puntland walaalahayo weeye waa dad Soomaaliyeed, wax dhibihiin nagama dhexayaan. Laakiin waxaasnaya waa waxa qasaya Soomaali, waxaanuna ka baryaynaa adduun weynaha in dhibaatada haddii cadaaladi jirto adduunka inay u fiirsato waxa Soomaaliya lagu samaynayo oo lagu samaynayo Riitan Sanaag Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Wax qalada oo gaara baa lagu samaynayaa. Waxa lagu samaynayaana waa ka aarsi waayo hore 80 kiiloo 79 sannadood dhacay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay halkaad naga dhegeysanaysaan.